سيا جوانا وفا إلي سكرتا بيش رمضان مركز تو أوهن دروفتا جوانا ويكا دولتا دروفتا رقا ونكا رقا بيشي سرمضان سيقا وسيقا سوما وحوا قارا سيكو متصدن في سبري محياتا معلما وسكا دافا يمجز إلا وما إنو حنو سيما ميشيد لكن أيضا دروف كلا خاصة يا محياتا إيا لاد هاي وما كاكين يسمر كاركود إلي سسومي كرين أما سوانك عقبات وكا نبضا مركا قبلها قارنا وقت قصوية ضيعان جانس رمضان كان كما فايستان marka al mar afir ramadaan ka leenahay bishaas barakeysan ee ramadaan ay ila subhanahu wa ta'ala ummada muslimka heebo u siiyay saa uga faa'iideysanina waqtigeena saa uga faa'iideysanina anaga hooyooyin ah oo ilmihi tarbiyeenina macallimaad ah oo marka qaadkoodta goobta shaqada ee macallimada imaaneysid ama ganacsata oo suuq aad joogtid marka waqtigaas inuu kugu dhaafo si oo xahet maalaayacan murur kiraama soonka hore dad joogay maanta ma joogaan إلهي محيط إلهي جعلي أنا سكسي أنا بشهر رمضان صنطب وقتي أوهر أتكبي لابي سبحانه إدارة الوقت في رمضان تايم مانجمنت وقتي أنا بشهر رمضان جدول الصبع سميسته جدول نورمال مال جدول معلومات أنا سميسته تيمول أنا سميسته أتسع أوكلا ماري سامحة لباتو أوي أنا قبلها هيستو حواي بشهر رمضان ما أقان هدتك أنت ما كنت بديه بشهر رمضان كين تال عن تال على كريه وقتي نو أكبها وده ده كم علاش علاش شهر من علاش كم انتهي محاس سبب إن صبح لو وسع قبل عن تأفر يسته إلا هميك أفر ده صلاة دي ماشي كبح ده قرآن أخ سب الشيء عبادة الشيء جوري مركا محاو عن مركا وح وظهر وحوا وقتي قاعد أنا بيقامسه عن تدا فرها بدن تال كريه هذا أنا قشن كل قدر عينه هذا عيرين نبيه ayada ceelina masakiinta sahmaha ka agdhow ay ku jidka tagtaan kilo buur iyo kilo baasta iyo kilo bariis ayada ceelina si badalka inta karis aad daadin lehdo ariga u daara qashinka u daadin lehdo ayada ceelina masakiinta si taas ka fiican hadii dadku la afuraayaan qorshe ku soo qoyska intii uu ka koobnaa uu ka kooban yahay qoyska intii uu ahaa oo cunto markii hore u isticmaali jiray in ka badan ma cuni karo markii runta laga hadlo laakiin cuntadan waalid oo ramadaanka lagu waalan yahay oo sambuuska ugu horeeyay hal iska xadido هذا إسكا حدده أو وحي قويسك أنت كل أفرع مثلا داد قراوة دي كل أفرعين داد أصحاب دي كل أفرعين داد مساكين كل أفرعين وحي حابي قانسانان حاك الماما هذا بعد تحيطة سنبوس لغا أقيمي سنبوس لغا أقيمي حالو لجد سنبوس لغا أقيمي يعني سنبوسك في معنى لي رمانا مكي لأفرعي بس أنت العنو هذي لغا أقيمي وركي سواء دم هذا عشا كل حكتسامة أصيع عمر الكريا حقوق آدم والله دادنا سنبوس لغا أقيمان مغلين مالك هو أماما خلطة أوه صوتو أه سنبوس كدي لغا أقيمان عشد يأكل حكتو مالك عشد يأكل حكتو كدي بو أقيم بيلا سنبوس كما أنت نموختي لقلنا يا بو أقيم بيلا أسأل أعوى حالي سنبوس كما قصب بلاوضي فارسين عباسين مضح دا لو كرين جري لو كرين وأنا سمالد هو سوء قارة مالك مالك هو سوء قارة لقن سوء جرينا سنبوس كين أهد لو استعماله بشهر مالك قاس يا حاين بحونا لي يا محيطو سريد فربنا ولي لكن marka iska xadid waqtiga koowaad time waqtigaada beeqaanso jikada waqtigaada ku xadidnaado mesela subax xaroq la haddii aad guriga kala agaasinta nadaafada iyo caruurti kala diritaankooda dugsiga iskoolkooda aad tahay ila 3 saac inta waa ku xalin kartaa ama 24 saac haysataa 24 saac ah inaad kala qaybiso oo ramadaanki waqti cibaado fiican uu ku soo baxaan raba ila bil cibaado way soo ma bil cibaado ma soo bil shaqo waxa aan ka hadalno waa bil cibaado sanadkan waxa soo qaban weysay ramadaan kasta ma qabaneysa marka subax hore ee niska hore ama 3 saac oo horeysa nadaafadii guriga iyo kala beeqaaminta caruurta hada ka dhigto min 4 saac xogayanta salaad duhaatu kuto quraan fiican akhrisato adeegi ku darso banaanka adeegi soo qabso 5 saac ama 6 saac waxa adeegi jikada qaybteeda hore xalli duhurkii markii la soo gaaro istiraaxa yar sameeyso qaylula wax yar naso kadib afurku istaagmaa 8 saac afurka bilow 10 saac iska dhameey 2 saac ka badan jikada haba ku jirin maxaan aan subax hore nadaafad iyo caruurta dakhla bay qaamis iskool wixii aadaa wixii dugsi aadaa 3 saac ila guriga nadaafadii 4 saac oo kala salaad duha inta tagto juz quraan akhriso ama 2 juz wixii ka gaarto akhriso 5 saac suuq adeeg ka soo qabso wax yar istiraaxa samee ilmaha qadada inta yar qadada loo karnaa 8 saac da u fariisto 10 saac waa ka kici kartaa 2 saac jikada ka badan inay ka qaadato maanta dad badan hada dhuxul hata dadka qaar isticmaala ku karaa isticmaala jikadu markeena waqti badan ka qaadato lama rabo casirkii inaad iska dhameyso istiraaxa kala hawaayna nasato juus kala quraan wa akhri kartaa halka maghribi kadib la afuro weelashii nadaafad ilaa 2 saac ishaas ka dhameyso
من لو وسع ماشي لو قال تراويح هذه انا تكتو هي صلاه التهجد كي تراويح هذا اسكو كاين كريم سفيدكو هرا سفع اوتوكو اما فيدكو هرا سيحي قدال سفع اوتوكو لو دو بايير كرتا لو دو بايير خديس خدي كوكو ادك تراويح التهجد كقار نفس سو كاين كريم سيدي خلاص سحورتا قلد انا وغا جيرو دك قار افر ساعه شن ساعه بعلونا ديب لو ما سو كعمر تاسنا خلد وايدا ما اسك سحنو تسحروا فان في السحور نغون هاي بارك هذا قبل السوق على قوس كنت أتكلم عن سوق كعاء وإذا كنت على قشة أنت تقدر تعيش سوي هنا هواي ستمير البيئة ويرح تا لوقف لوقف سحبته سواء تشان ساعة سواء كذا شان ساعة كمان بلابنا سواء كنت كم بلابنا صلاة الفجر كم بلابنا إيه كمان بلابنا شان ساعة سوقف أسرح إلا سوي بقى كبر سوق كعاء مركا سواء كنت كم بلابنا بعد صلاة الفجر طلوع صلاة الفجر كم بلابنا إيه شان ساعة بينكم قف كشان ساعة أنت وقدم بيس ما قصع وصامة وقت داره صام صام شن توسع حرير صام ملح توسع حرير صام تاسنا واخلد وحالنا إن السحور تم ولو بيت مرنا على هكذا بس أكو سحور تم تسحروا فإن في السحور بركة وحاك لو مهم أيضنا صلاة تراويح لا مسنا مس واجب سنا مس واجب وان سنا كمان إن جرو كتك تين مساج كتيا غير ولا إن جرو كتك صام ما ها ما قبلها مساجد سود الرابشة رمضان إلى ما لمها كلو آدم ما دان ما ها بشة مساجد كبر لسقى ها يا قير بدن يقولوا كتو كتو إن مساجد كتو كتو إن يقولوا كتو كتو أغلب هذا مساجد كسو آدم سن مساجد كفوضين تذكر على الخذين صوت وحيت هاي صلاة ونصنع ما كهواية هاي وهذا هواية المهد يريري هنت هاي oo hooyo la qaban aatahay oo maxay tahay masuuliyad ninkeedii odayad u sugay aatahay ina gurigaada ku tukataa ku qeyr badan taas ka dhaw qabsada ana masajid xamar ma aqaan hadduu yahay laakiin kuwa neerawe arkay waxa waay xinka masajid ka dhaca daarad oo ashaadanaysa ku tuka gurigaada hada hooyo la qabatahay hada oo ilmeed yar yihiin tahay hada oo isku guriga soo dayacda ilmi soo dayacda masajid ka baxso soo qaadana wal isku dilay iga sikay iga sikay iga sikay jooday oo qaalad i'tikaaf hata soo galay dharka waxa meesha yaalo marka ma ahan taas marka salaadaan sunno waay kama ajrabno salaada waajibka ku tuko gurigaad taas ku qeyr badan adoo hoosha iska kala beeqaamisay wax laba saac wax dhan iska dhameysatay istara nasatay dig marka saddex saac afar saac salaadada tukato quraan wax akhriska tahay khasta tasbiix sato marka gurigina waa agaasimatay ilmahaadi waa agaasintay afurka si sax ah u habaysatay adiga maada ku daalin cibaadada dhagay ku noqotay halkaas ku qeyr badan laakiin jadwalkin صدح ساعة جيك الله فريستي كوي توسع على كع هذا نم حيه تعشى ده لوسي فريستي صلاة مش كبح ذي قرآن كيا مش كبح أيضا صلاة أنت لقى صوت تجا هذا نجيك مساج كل سؤال ما كم ما في عنا كمرك أكهر يسوع قواد وحالة جربا إدارة الوقت في رمضان وقت قال إنا ما بيقان سته بشهر رمضان سوء قف إيدي سنيسة وإنا ساعة قار في رمضان عبادك بحسا القرآن أخذك أكهر يتسبيح ده إيه صلاة subax hore guriga iska beeqaan iska maare hawshi si dhaqso iska dhameey alaasi ka dib salaatu duhaatu ku quraan akhriso soo adeega wixii guriga alla waa hooyada guriga joogta ka haday suuqley tahay subax hore kaleento eedan maxay haddii guriga shaqada adeeg ganacsiga ku soo duhurkiiba ka soo iska soo xirid ku ama 8 saac ila sanadkii oo dhan shaqaysay bishaan bil cibaado gurigaadi ma afurkaadi waxa deer saac sadeer iska dhameey cibaadada soo diyaar marka adoon daalneen oo fresh oo guriga adeeg beeqaansatay waqti fiican oo ku subax markay u yaraato laba saac ama sal saac oo salaad aad tukato iyo quraanka bishii hal mar ama laba mar ama saddex mar sida waqti kugu soo baxo aad quraanka ku qatinta ila shahr quraan waa bishaar oo quraanka waxa nabiga kaleysa salaam jibriil quraanka sanadkii hal mar uu soo bandhigi jiray sanadka laba maxay ahayd sanadkii u dhimanayna laba jeer soo bandhigi marka qofka muslimka waxa laga rabaa bishaar ramadaanka inuu qorshaha ku darsado inuu quraanka qatimo haddii hal mar u soo toodo haddii laba mar u soo toodo haddii saddex mar u soo toodo marka taas aan kala rabaa waxa kale idan muhiim ah gabdhaha durufta qaaska ku jiro haddii gabar ramadaankii umshay ama ramadaanka dhexdiisa waxa heeta ee foolta ay dhalmo ay qor u saaray waxa ay ama xaalo kale intay umshay bisha ramadaan dhalatay ama ayadoo waxa heeto la dhowr bir dhalan baa waxa heeto cunugii u nuugaya haddii nafteedii ilmaheed u baqdo way afureysa way afureysa wayna soo qaleeyneysa markay nafta imo baa way soo afureysa sida haaji xaan oo soo qaleeyneysa gabadha badan waxay dayaceen soonki la soo qaleeynaa waxa kula 10 sano ma xayto ma soomin mar umula aha mar tasaahul cibaadada way tasaahushay ma aha marka ha ku damxay hada dambiga ka soo gaaray 10 sano ma soomin maxaan sameeyaa raashin ma bixiya
مركه وينات علمي وينات دلمادي كدمات خي كولاد مس مخي هيتو انت اساسا سو سومين منا قلين كريم خان سمير هاشم اسك بخيا مركه ور مخا اسدول سارتي مركه رسونك مخا اسدول سارتي سونك كلا هدا سون هدا امولتا كان كلا وحا اناد امول اهن بادعي كرت اما عنق وين هي اما اوريال اتهي سو سو قلي لو لو مال مد اسون مش اسبوعي لو جير سون اسبوعي لو سدح وح كسان قلاها اسك دمه دخنها كدغاني راشين كليها بخينا انا تراادو sida raajixa ah gabadha waa inay soo qallayso wixii soo ka tagay haduu umul kaaga tagay haduu walaac kaaga tagay haduu fool kaaga tagay hadii maxay heeto uur culus u kaaga tagay kan kale intaan gaarin iska yar yare ha ka dhigan dhaqanka soonka istul fuuro waa dambi waa dambi oo ma ka iska dhameeyso taasna waa cilad gabdhaha ay leeyihiin oo cuudaar aan lahayn hadhow ilaahay uu kugu xasaatamaa soonka arkaanta islaamku ka mid yahay sida salaad waajib kugu tahay qofka muslimka بشهر رمضان واجب أقوله. مركا هالتساهل هالسمين. ظروف تقاسم فكجرت وأملتها أما فعلتها صان كاتك سوق له. هذه حيد وكاتك أضور بأعظم الهين وديك بس وكاتك جاوي نفس الشيء. إيه محيي هالشعب عم كل سوق جار. إيه وح صان كي لوبي كده مية حسوسان سابق قليل لقولها. أما حتى ترد قلها وكده مية ساحته ويلوبي. صان كأكود لمعنا مكسا. إيه مدد يراد الدورة وجوكتي. إيه وصان كاتك هذا نصان كأكود لمعنا. kafaar gud ma samayn soo ka horeeyay anoo kii qaleena kii kale ugu imaad ma samayn khalad waa idan waa khalad khalad kale ku sii daran waa maalmaha uu dowladu ku joogto soonki ka tagay kan kale inta la gaana isku soo qaleen wadaa dhaxdiis istaba dhigbo ma qalad bilow wadaa ku dar khalas bisha uu hesho bisha ramadaan iyo shawaal ba ka ba dhigbo bil aan xay heeto soonkaadi iyo wixii lagu lahaa iyo bisha ramadaan istaba dhigto eh kadib qalihi wadaci dhaqa bisha shawaal inta iska ba dhameebo hadaa naftada barto wiilka alha qalal uma yeelan hadii deyn caadi lagu leeyahay mise qofka muslimka maxaa la deyn lagu leeyahay oo duudinta maxaa laga rabaa maxaa ku dhacaa soo deyn lagu qofka dhinto hadaa soo deyn lagu leeyahay dhinto qofka maxaa dhacaa amalkii salaama kor lama qaadan sooma wakadalka soo kan wadeen ilaahay subhanahu wa ta'ala kadalha u dhigin gabdhow taas iska baabiiya gabdhow taas iska baabiiya inaad ramadaanka soonki lagu lahaa kii kale uu kugu dilimaado adoon qaleynin adoon qalaynin yuusan kii kale haduu xayid kaaga tagay haduu umul kaaga tagaba iska soo qala ilaahay deyntiisa iskor saarin ilaa qof kale oo deyn haduu kugu leeyahay waa ka taxadaraysaa sama deynta ilaahay in la gudaa ka mudan haya iska soo qala ha ka dhigan dhaqan maxay eeto dhaqan oo aad iska kor saarmado hadoo tiraa cunto cudurdaar ii raayo ma jirto iska soo qala bisha ramadaan wixii soon ka tagay taasina waa idan dhaqan oo u ah gabdhaha caad cuntada faraha badan iska xadida aydan soonka lagama cunto badno soonka lagama cunto badno marka taasna aydan waxa waay inaad cibaadada xoog saarto oo waqti badan aad geliso bisha ramadaan waxa kale aydan mudan 10ka dambe inuu qofku aad u dadaalo 10ka dambe aydan inuu dadaalkiisa laba laabo sababtu maxay tahay habeen qeyr badan ku jiro oo habeen la yiraahdo laylatul qadri asana sagaal u sii badan oo 10ka dambe tirada is dheerka ku jira marka 10ka habeenkaas dambe 8 sano amalkiisa u dhigmada kun bilood asana maxaa waay waxa soo daganay malaa'ika jibriil sayyidul malaa'ika malaa'ika quraankii waxyiga soo keenay jiray anbiyaadii ilaahay u dhixin jiray subxaana wa ta'ala asana sanadkaas markuu habeenkaas leedqadii ku seegin markaa asagana ku dhaafay markuu yimaado samad uu ka yimaado wuxuu salaamayaa guriyaha muslimiinta tanazzalul malaa'ikatu warruuhu fiha bi'idni rabbihim salaamun hiya hatta madla' al-fajr wa idha habeenkaas idana ka faa'iideeso habeenka ka faa'iideeso waxa kale idana muhiim ah oo bisha ramadaan laga faa'iideeyo waxa waay dadka masaakiinta in loo naxariisto oo muxtaajiinta hoos loo fiiriyo gaar ahaan waqtiyadan sicir bararka in nolosha iska kulaatay dadka danyarta in hoos loo fiiriyo oo maxayta nabi cali sallallahu alayhi wasallam wuxuu aha qof deeqsi ah wixii deeqsinimadiisa saa'id sii ahayd bisha ramadaan sii ahayd xadiiskiisu sheegaa marka in masaakiinta laga farxiyo oo dadka la afuriyo agoonta dadka tabar yarta dadka bayda qaarka dadka meelaha agoomaha ku xareysan in hoos loo ogaado ayagana waa shay muhiim ah oo waliba maxay ahayta farxadda ah la qaybsadaan oo dadka maxay hata alaaka baahida soonka uu leeyahay ee dadku wada dareemaan ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faalada mahadsani waaw asbuulkiisu fiican saaxiib wad keenshi samaa ma sha Allah saax maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa